qaabkii daboolan iyo gigan uradadii qaaday daboolan iyo gigan waa laba dagaal oo reerka la yiraahdo Cali Giri ay galeen marka waa labadii dagaal ee ugu qaraanaa baa la yiraahdaa daboolanna waxay ahayd waagii markuu bariyay unbaa waxaa labadii culmid ahaan oo wada biraysan unbaa lagu soo kacay giganina waxa weeye nin walba ninkii ka soo horjeeday baa waran ku gigay qaybaala gabay waayada kuma qabiibnayna qorshaheedii waa tan dhigay qorshigeedii markii qursi lagu saajiray la iska qiirooday ee uu qeyribkii wada tirshay ayaa qustay oo jiray caawana quluubsa ayaa tan qaadanaya haye suugaan qaldhabaysan arkay iyo maasa qaaraca hadba waxay qabaayeenaya tan u qayshaday ayaa sheekada baalama noqday gubi haday qurdo naxwo loo qursuciyo hadan gabay u qashaarto murti qaalabaxa uu haya qabax sigeediya aan qotumiyo caawo kalaan caawo kale u qiimo leeyahay marka inta arar baa la yidhaahdaa arartana marka gabyaaga waxa loo ogol yahay arar ama baaniso labadaba baa la yidhaahdaa yacni waxa loo ogol yahay inuu ku galo fardoodo gabyaagu uu kusoo bandhigo hibadiisa halaabuurnimo uu kusoo bandhigo marka ama arar dheh ama galo fardood dheh ama cartan dheh oo wuxuu hibadiisa uu kusoo bandhigayo gabyaagu marka xitaa haduu faan ka dhigayo waxaa jira waa wax la iska ogol yahay suugaanta dhexdeeda afarta qaraarkii murtida qubanaheedii dhe halaabuurkii qoondan jiray qadi iyo hawraar dhe qushi hadalka loogama taga qodob kalaan baana dhulkoo sayba roob qaabi cirkoo sayba roob qaabilay oqooyay dunidiiba unkad qaraar caleeyo iyo hilaac qoodha laga eego dhulkoo qadowga buuxsamay xareed lagu qaboobayo guyaad qaylo joogtiyo sabaan loo qastiyay raaxo rabad qaayo weyn iyo haddaad qaawo soo gudasho ilmaheeda qadis baa jirtiyo gabashi qoor dheere ansatayda waa qaankurshiyo qabiyo maandaahe sida qaabadaasay murtidu qayba leedahay qalalaasa diriireed dareer qaasadii dharagtay meel quri ku duushiyo haddaad qaxar u doolaasho ama aad qastido oo dagaal laabta qabadsiiso qobta laguma beegsado colaad qaaji dhaga weyn qub weyntu waa gaabiya qof hadduu dhaco heesaha baroor qaayiboo qurux lama u saara nin ilaah ku quudsaanaya qabarna buu diiday buu afarta qaraarkii murtida qubeenaheedii dhe halaabuurkii qoondan jiray qadiyo hawraadha qusha hadalka loogama tagay qodob kalaan baana nimayahu quluub aadamaan qolaad la-aanayna inkastood qur-aan iyo sunniyo marisa qaynuug inkastood sarbeeb qaawiso qaac shaalka uga qaado inkastood qarsoodi iyo caad shay walba u qeexdo qowl loo hollado aadamu kama qatoobaan carradeenna qoontii heshay iyo qabaradii gaadhay wixii dhiig qulqulay iyo wixii lagu quluul seexshay rasaas qubadka layskaga dhigiyo qoriga maadhiinka wixii maato kala quban habeen qoobka lagu boobay umul qaylilaysiiyo wixii habar qabuur aaday wixii birimageedo u qurbaxay amase loo qoolay qalanbaawi muuqliya wixii hebel u qoor waayey ummad wada qaxoontiyo wixii qaaradaha buuxshay qaabkii daboolan iyo gigan curadadii qaaday daboolan iyo gigan waa laba dagaal oo reerka la yidhaahda Cali Giri ay galeen marka waa labadii dagaal ee ugu qaraanaa baa la yidhaahdaa daboolanna waxay ahayd waagii markuu bariyay unbaa waxaa labadii culmid ahaan oo wada biraysan unbaa lagu soo kacay giganina waxa weeye nin walba ninkii ka soo horjeeday baa waran ku gigay marka waa dagaaladii ugu fooshaxnaa ay reerkaasi galaan qaabkii daboolan iyo gigan curadadii qaaday qisadii kolxoor maalintii qoob laydu idlaatay berdhiga qiyaas malay mar intuu haadku qaybsado qolqolkii gol dheer maalintii laysu qolo sheegtay qaasaawe salalkii wixii behel ku qawliidhay wixii dhidar qaloonbiyaha ayaa feentay qolofteenna habar habar qandhiifayna siiya qaaxa gudoobaysan intaasoo khasaaraa haddaan qunuga faallooda qabqab dhaafay iyaba ahayd qaydar baana yani waxaasoo dhab waxay ku dhacayeen anaa reer hebela iyo anaa kaalayn dheeraysan iyo aniga daaqa iyo baadka iyo biyaha anaa u haraya qabqab dhaafay iyaba ahayd qaydar baana ahay qarandhami wuxuu eersado qurux lama ahayn dhaaxuu qubuur gala carrada inaan qolaystaayo dhaaxuu abaalkii ka qalan loo kitaab qoray dhaaxu intuu qulun dugsaday qaaba reer dile qumaraantu wuu door hadduu geysi qaayibo qormo oodan layskuma xidhiyo qaarkii naylaha neefkaba waxaa lagu qalaasu uga qiil baxo yacnii hal lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu gowracaabay tuducaasi uu soo turjumayaa yacnii mahmahdaas u soo turjumaya neefkaba waxaa lagu qalaa suuqiilbaxa ee qarqarsiga nafta uba wuxuu yidhi nimayahu qofnimadaas sidoon laga qamaadayna iyaduna qabiil kuma xidhniyo qabiya laandheer neefkaba waxaa lagu qalaa suuqiil baxo qarqarsiga nafta u baahato way qatana tahay qowlkii ilaahay sidii horeba loo qeexay qabiilooyin eebbaa ka dhigay qoonka aadmiga qiso keliya baa laga lahaa inaan qarayno dadkuna waa qaraabo iyo xidhiid laysku qoofalay
قيد سكر حديجات شلون قلنا الرافي إنك استود قلاد وين تاعي وضبي الله شكته إنك استود قفك كلاسنا قريزو جديدو إنك استود قن شاه يدك كبر قول لذا قيسو بل وما قان بحه طول عقيامه وحمق قيسو قحربان هي قادنات و وحمق قري حوجي لله كم قديا عبسي لو قدري يمدي قادركو أبوري أدوني ما قلون ترى هذا روح لغو قادن ولا إنا قبال كي تولين قدحن قدحن وين ولا قيل دار هير نقلاي قال بحوا أفرت قرار كي مرتين قبلة هذي ده هلا بورك قدين شري قد يهاوران قش هذا الكلام ما تبي قدم كلام بعد وحيري قش هذا الكلام ما تبي قدم كلام بعد نقب يالد ما حسوا هذا قيلوا بحنايشو قصدي بلال واقول وسدي بلال وادوي وانا قريسا قويس كيسو حبشو هاتول يا قاران ادون قول كو جربو اها قبل ليهي هي شقرال بو غدعي غوبا قاليا ان قبيالاد ما حسو هدا قيلو بخينايسو اما هي قدرين ليد هول اسكو قيميهو ابو جهل قريش بو اها قويسدو جيرو ايدو قبورها markii qaasa lagu boobay qir ilaah inuu jiro markii lagu quweynay inuu ruux qalaado aha qoonsimaad maleh miu qaacinaareed ilaah qudki uga yaal marka waa labada tusaale ee ku dhex jira gabayga iyo ee muujinaya hadii de qabyaaladu nin jaleysatay de quraysho nabi maxamed reerkiisa ahaa oo ugu karaaba badnaa ayaa bi jahal ka dhashay de hadii uu reernimo ku tagayo ee inagu ma erayga xabashi de waa isir ka jira isirada ilaahay abuuray dunida ku nool waa reer ama de waa qoomiyad laakiin inagu weyn isku cawayna marka ninkii loo jira bilaal ibn xabash oo madooba de waxa ilaahay ku doortay waxa weeye sidii ilaahay sheegay waa taqwada de ha marka taqwada waxa lagu kala xulanaya dadka waa sida ilaahay u kala dhowyahay iyadoo qaboonaa markii qaasa lagu boobay qir ilaahay uu jiray markii lagu quweynayay inuu ruux qalaado aha qoonsimaad ma lahayn miyuu qaacay dhaareed ilaahay quudkii uga yeelay nin qalaanqal sheegtay oo mid kale qaar u tumanaya isqalacidu waa waxa qaribay qoonka aan ahaa qoqobnaanta Soomaaliye waa qashinnimo ee qeyrkaana uu kaaga tagay qayb inta tahay qabiyun bay ku jiraysaa intay qaabada tahay aniguna qaniyada dibnaha qowda iyo foolka calool qulubtay in baan inta qowl u shidayaa hadba waxan qamuunjoonaya guulo qaaliya intaad hoos isugu qaaranay jiita qaalmihii qarbu hadal kuleeyay waxaan gabay ku soo qoolay ummad yahay qataarin xumaad u qambiyaysan waxaad qaraf u shidaytaan halkii qowl kululay qalad baad wanaag moodaysaan qubina maysan nafshinkeeda qoondaysay aad qowl dhigaysaa illa iyo god baa ku qodane sahay u qaadabo marka gobayga qaaraan gubeed waxaan maalay xaqii hore weyn ku ilowney gobayga qaaraan gubeed baa la raadayo waxa la ka dhigo watasfata sawadu fa inna khayra sadi taqwa qofku inuu qaaraasado adduunyada ka urursado wax soo aakhira abuurka ka celiya oo janno ku tagaa deefican marka gobaygaas intaasu ayuu ku dhamaaday.